xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey mowshin ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka oo ay ku dalbanayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Sinaaniyo uu hor yimaado golaha baarlamaanka ee Soomaaliland. Cumar Serbiya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale waxa uu sheegay in mudanayaal uu ka mid yahay ay shirgudoonka golaha wakiilada u gudbiyeen codsigaasi ah in madaxweynuhu hor yimaado. Mowshinkaasi waa mid jira oo aan sida dastuurku dhigayo in madaxweynuhu noo yimaado oo uu u waramo golaha wakiilada oo ah mudanayaal matalaya dadweynaha, lagana wareysto xaaladda dalka iyo arrimihii fadeexadihii badnaa ee dalka muddadii u dambeysay ka dhacay iyo waxyaabo badan oo dheele waa madaxweyne dalka ee jira in wax laga weydiiyo. Marka maxay tahay baahida keentay ee idinka idin muuqatay in madaxweynaha loo yeedho ay hor yimaado mudanayaasha wakiilada? Wallaahi horta meel madax ka sarreysa la taabtaa ma jirto. Waxaanu aragnay in maxaanku dhaahdaa ee dalkii uu xaalad adag ku jiro oo dhinac walba ah. Marka wasiirada aan u yeedhnaa inta badan si dhab ugama jawaabaan oo fadeexadihii ay galeen oo dhan baa dee madaxweynihii waxba ka qaban la'yahay. Ilain marka cidi fadeexad gasha ama meel fadeexadahaasi waxaa ka mid ah tii shidaalka oo kale, tii maxaanku dhaa u dambeysa airportka Hargeysa, arrimahaas oo dhan baa ka mid ah. Gaashi Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalkan aad ka tirsan tahay, mowshinkaas aad soo gudbisana xildhibaanada aad ka mid tahay xildhibaan Bashiir wuxuu ku tilmaamay sharci darro, maxaad ka leedahay jawaabtaas? Wallaahi hadduu isagu sidaa u hadlayan maan arkin meel uu ku hadlay iyo wuxuu yidhi toona, laakiin hadduu sidaa u hadlay waxaan u malaynayaa inay isaga u daran tahay. Madaxweynuhu horta cid sharciga ka sarreysa ma jirtaan, nobody above the law. Waxa weeye sharcigu isaga cid walba ka sarreeya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahayba. Baarlamaankuna waa ciddii xeer dejinta u ahay dalkan ee ummaddana matalisay. Qolkani adarkaasa wuxuu ka kooban yahay, waa ummaddii oo dhan buu ka kooban yahay. Ummaddii oo dhan ayaa cid waliba soo wakiilatay qof. Marka ummaddaanu ka wakiilnahay, ciddii kale ee ummaddu sii wakiilatay ee dalka mas-uulka uga ahaydna inaan u yeedhno, dee waa xaq, waana waajib dastuuriya in madaxweynaha loo yeedhaa oo halkan golaha ka waramaa. Dunida waad aragteenoo madaxweyne walba waa loo yeedhaa. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si weyn ugu kala qaybsanaayeen dooda iyo xeerar hor yaalla golaha, waxaana ka mid ah xeerarkaasi ay doodoodu socoto xeerka cashuur kordhinta wadooyin. Xildhibaan Bashiir waxaanu weydiinay halka uu marayo dooda xeerkaasi iyo meesha la filayo inuu iskugu biyashbato. Wallaahi xeerkan aad baa lagu kala qaybsan yahay, waana xeer runtii culays badan ummadda ku keenaya oo aan waqtigan loo baahnayn. Meelo kaloo la saari lahaa ana way jirtay, halka imika ay ka saareen gawaadhida iyo maxaanku dhahday oo iyo xoolaha. Xooluhuna waa waxa keliya aynu dirno, aynu dibadda u dhoofino, waana xaaraan in maxaanku dhahday cashuur la saaraa. Waxa adigu aad leedahay inaad dhiiri geliso oo sidaad u kobcin lahayd ee aad naaxin lahayd aad ka fikirto mooyaane, laakiin inaad cashuur ku soo rogtaa dee waxa weeyaan waa meel ka dhac ummadda meel lagaga dhacayo iyo culays dhaqaale oo ummadda ku yimid. Xildhibaan, iyadana waxa la sheegayaa in wallaahi sida aan imika jawga aan arkayo jaw uu ku ansaxayo kuma jiro xeerkani. Golaha wakiilada Soomaaliland oo ah golaha sharci dejinta ayaa toddobaadadii ugu dambeysay waxaa ka socotay dood ku saabsan xeer ay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland hor keenay, xeerkaasoo doodiisii khilaaf ka dhalisay golaha dhexdiisa. Lamana garan karo doodaas halka ku dhamayn doonto iyadoo weli ay socoto doodii. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.